xaflad ballaaran oo si weyn u soo agaasimeen ee xubno ka tirsan SSC ayaa waxay maanta ka dhacday magaaladani Buuhoodle. xafladan oo uu hogaamiye ku-xigeenka hoggaanka badbaadada iyo xoreynta midnimada gobolada SSC Korneyl Cali Sabarey, waxaana xafladaasi lagu dooranayay gudoomiye loo magacaabayay magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. xafladan oo ay ka soo qayb galeen bulshaweynta reer Buuhoodle, waxgaradka iyo waayeelkaba. sidoo kale iyaguna waxaa xafladaasi goobjoogayaal ka ahaa ciidamada hoggaanka SSC, xubno ka mid ah golaha khusuusiga ee SSC, waxaana ugu horreyn ka hadlay xafladaasi hogaamiye ku-xigeenka hoggaanka badbaadada iyo xoreynta gobolada SSC Korneyl Cali Sabarey. mar labaad anoo ku hadlaya afka hogaamiyaha Salaad Ciise Axmed Kaar iyo afka maamulka SSC iyo gobolka Caynba, waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee xubnaha SSC sida baarlamaanka, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo xubnaha mudanayaasha oo dhan, marwooyinka, ururada bulshada ah, dhalinyarada, hablaha, wiilasha, saxaafadda iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladatan. waan idin salaamayaa idinka. waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh ee maxay ahayd loo shamxaday halka kan, iyadoo hogaamiyaha ama madaxweynaha ku-xigeenka SSC ahna maanta kusimaha madaxweynaha SSC uu uga hadlay inuu muddo dheer iyo saacado badan u soo lugeynayay waxqabadka iyo maxay ahayd halka kan hawsha uu maxay ahayd uga soo lugeynayay, iyo haddii eebba kuu samowgal yahay dhammaan ummadda fadhida ee mudane iyo madax iyo marwooyinba leh bidaalka naloo biday inaannu nahay kuwa wax qabanaya aniga iyo saaxiibbadayda kaleba. insha allah in ilaahay uu dadka fikirka naga qaba tiisana u ahaysiiyo, annagana ilaahay xilka noo sakhiyo. dowladda Itoobiya inaad la shaqaynayso si sharaf badan yaan ku dhaarinayaa. dowladda federaalka intaasaan ku dhaarinayaa. ma wallaahiba inaan dalkayga dadkayga derisadayda intaba diintayda daacad inaanu ahay, daacadna ugu shaqayn doono, aanan hagran doonin, baa igu wallaahaya oo igu billaahaya oo igu tallaahaya. TV caalamiga Darwish TV Buuhoodle.